أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا ودورنمي تلادة أخوضب حساسي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ورمورتيات كسو بحاي شركي أو دياش الدقان كأي مغدشة كشري إسلام مركاسنا دكت ديق الله قد داري مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو إسلام مركاسنا تاغير حوقن سيئي رئيس الوزارة محمد حسين روبلي شير مالميه قدن بيوغو سعودي مقالة مغدشة أو دياش الدقان كبالها صومالية ديقار كميد أهي علماء أيا وحالك سو ساري ورمورتيات سيوين لوغو تاغير رئيس الوزارة صومالية محمد حسين روبلي لوغونا ديقي مدحوينة مدحليت كي سدام آدي مدحا أدقي كرسي جعل محمد عبد الله فرماجو ورمورتيات كسو بحاي شركاسي أيا وحالك شيغي إن أودها رئيس الوزراء روبل لو إجمالي أي تهاي أرمها دور شوين كي أمنيك تاسين اللغو تحقليو شروينا وحو أدكينا يا إن لغا فقادو وحو البأو دبر جوين كرا حبسامي وصعود شقادة قران كي وهرموت كي يا رئيس الوزراء محمد حسين روبل يا لغو يري ورموتيات كا مامول قبالي ديدا قيبتا كا أحد دولة فدرال كا إن اي دوران شروع دا دل كا كنا فقادان وحو البأو ديبو نع كو إمان كرا دور شوين كا دل كا وحونا شروينا ها كولاد تلين يا مدح وينا ها مدحليت كي سدنا مادي إنو إلاليو شرعيق قران كا sidoo kale waxa qayb ka ah warmurtiyeedka lagu sheegay in loo diyaar garoobo in la dhowro dimuqraadiyadda iyo dawladnimada hadii uu madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka dhaga adeego baaqyada ugu imaanaya beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirweynuhu waxa uu madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhamaaday uga digaya inuu joojiyo is-hortaagga uu ku hayo kiiska cadaalad u helidda ikraan tahliil faarax kana waantoobo habdhaqanka aan sharciga ku dhisneyn ee ku difaacayo eedaysanayaal loo haysto dil barakac iyo is-horitaag doorasho xor iyo xalaal ahi ayaa lagu yiri warbixinta ugu dambeyntii waxay bulshada soomaaliyeed ugu baaqeen inay isugu soo baxaan mudaharaadii lagu taageerayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble kaasi oo looga soo horjeedo qariska tuurnimada ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo si kastaba ha ahaatee odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed mar haddii ay la safteen roble loogana soo horjeestay farmaajo waxba uma yaalaan waxayna ku baaqeen mudaharaad culus oo gilgilaya magaalada muqdisho dhinaca kale ayaa baajiyey shirkii madaxda maamul goboleedyada ee loogu ballansanaa garowe wararka naga soo gaaraya garowe ayaa sheegaya in dib loo dhiga shirka madaxda maamul goboleedyada ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi kaas oo lagu waday inuu furmo maanta oo talaada ahi ila wareedi lagu kulsoon yahay ayaa inoo sheegay in baaqashada shirka ay timid kadib soo jeedin ka timid madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada muqdisho oo uu ka waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed wararka ayaa intaas ku daraya in qoorqoor oo sidoo kale dalbaday in shirka la ballaariyo si uu ugu biiro ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble una guddoomiyo shirweynaha ka dhacaya garowe madaxda ayaa iska wareysan doonta xaaladaha soo kordhay ee dalka gaar ahaan xiisadda ka taagan fila soomaaliya dardargelinta doorashooyinka iyo arrimaha amniga dalka dib u dhigista furitaanka shirka garoway ayaa soo shaac baxday saacada uun kadib markii ay kulan gaar ahi habeen hore ku yeesheen magaalada muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble roble iyo qoorqoor ayaa xogta aan helnay waxay sheegaysaa inay kulankaasi uga heshiiyeen xurguf dhexdooda ah islamarkaasina iminka is-aamineen si kastaba shirka ka dhacaya garowe ayaa waxaa la iclaamiyey 17-dii bishaani kadib kulan aaladda zuumka ahi ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada dalka iyadoo laga reebay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale cali guudlaabe xuseen madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa kulan dhinaca qadka internetka ahi uu la qaatay xubno ka mid ahay wakiilada beesha caalamka ee jooga soomaaliya madaxweynaha ayaa ugu warbixiyey horumarka inta uu xilka hayay laga gaaray dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo doorashooyinka socda ee aqalka sare iyo diyaar garowga loogu jiro doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka federaalka soomaaliya wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen madaxweynaha hirshabeelle dadaalkiisa ku aadan dhammaystirka doorashada xubnaha aqalka sare u matalaya hirshabeelle iyo dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka sidoo kale waxa ay ku ammaaneen dadaaladiisa joogtada ah ee uu ku gaaray dhammaan beelaha iyo sida ay uga go'an tahay in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee 300 ee baarlamaanka soomaaliya madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen ayaa dhankiisa waxa uga mahadceliyey wakiilada beesha caalamka taageerada ay siiyaan soomaaliya waxaana uu sheegay in maamulka hirshabeelle uu si dhow ula shaqayn doono wakiilada beesha caalamka ee fadhiga xerada xalane ee magaalada muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka ay la qaateen madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada fadlan taleefoonka shaashadda kaaga muuqda ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha wakhtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga k
كدبنا واسود دين دونا هدي وقال إدماء ومهد سنتيهين تيم على سيدة ميديا فضلا نالا جوك فضلا دب أداور كيني هوري اي على سيدة ميديا حوك حساسي عيدا عريسا او قبصدي ودى مهيم او اهمقالة بلد ويني اي وراركي ودن بيا يا كسو بحيا هو يدا داشي اكران تهليل او مال مكد بكسو موقات ميديا هايسلا مركاسينا حوار دوش او ساريسي فرماجو Anko reye ciidamada ka tirsan kuwa booliska oo araysan ayaa xiray wadada ugu muhiimsan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaani oo ah kuwa aad u araysan ay rasaas ku kala ciirinayeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka guud ee magaalada Baladweyne sida wararku sheegayaan ciidamadaani ayaa ka gadooday mushaar la'aan soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyay taasoo keentay inay ku dhaqaaqaan talaabadaani maamulka gobolka Hiiraan wali kama uusan hadlin falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada booliska waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyay maamulka Hiiraan inay musuqmaasuqaan lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado magaalada Baladweyne isla markaasina lagu eedeeyay musuqmaasuq aad u xoogan Hir Shabeelle ayaa ku tiirsan magaalada Baladweyne ma ahan markii ugu horeysay oo ay ciidamada ka tirsan kuwa Hir Shabeelle ay xirteen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Baladweyne iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aanta hayso magaalada Baladweyne ayaa waxaa dhawaan qabsaday ciidamada ka tirsan kuwa militariga oo sheegay inay ka soo horjeedaan qaabka awood qaybsiga maamulka Hir Shabeelle iyo in madaxweyne guud laabe uu yimaado magaalada Baladweyne inkastoo markii dambe xal laga gaaray si kastaba ha ahaatee muddo ayay u xirneyd wadadaasi ugu dambeyntiina waa laga qaaday dhinaca kale hooyada dhashay garyaan tahliil faarax ayaa mar kale ka hadashay kiiska gabadheeda la la'yahay iyada oo farin u dirtay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo khaali maxamuud guhaad oo ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada muqdisho ayaa ugu baaqday madaxweyne farmaajo inuu ka soo saaro meesha uu ku og yahay gabadheeda hooyo khaali ayaa farmaajo ugu baaqday inuusan siyaasadeynin kiiska gabadheeda ikraan waxayna ku eedeysay inuu hortaagan yahay in cadaalad la hor keeno dadka ka dambeeyey afduubka iyo dilka loo malaynayo in loo geysta gabadheeda maxamed cabdillaahi farmaajo waxaan leeyahay arrinta gabadheeda ha siyaasadeynin gabadheeda maanta haddaad hayso berri ma haysanaysid waxaan leeyahay maalinta qiyaamo waa lagu su'aalayaa adigoo iswareerin iiga soo saar meesha aad ku hayso ama aad ku dishay ayay hadalkeeda sii raacisay hooyo khaali ayaa hay-adaha cadaaladda ugu baaqday inay sii dhaqaajiyaan gal dacwadeedka loo gudbiyey islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii si degdeg ah loogu heli lahaa jawaab ku dhisan cadaalad ku dhawaad saddex bilood ayay maqan tahay ikraan tahliil faarax oo ka tirsaneed hay-adda sirdoonka soomaaliya islamarkaasina ka haysay jago ah madaxa ammaanka internetka hadalka hooyada dhashay ikraan tahliil faarax ayaa ku soo aadaya xilli uu meel xasaasiya marayo khilaafka ka dhashay kiiskani oo u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku adkaysanaya in kiiska ikraan tahliil loo daayo hay-adaha cadaaladda halka madaxweyne farmaajo uu difaacayo saaxiibkiisa fahad yaasiin oo ka mid ah eedaysanayaasha kiiska ikraan tahliil amaba sida weyn loogu tuhmayo in asiga jiismar reexaan iyo yaasiin faray ay gebi ahaanba gabadhaasi dileen si kastaba ha ahaatee habaar ayay dusha ka saartay madaxweynaha iyo tiimkiisa dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo amniga doorashooyinka kala hadlay safiirka uk ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka uk ee soomaaliya u qaabilsan kulanka ay yeesheen ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo habsami u socodka iyo amniga doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa kala qayb galay wasiirka cusub ee amniga cabdulaahi maxamed nuur iyo cabdi diirshe la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa kulankii ugu horreeyey ee wasiirka amniga uu ra-iisul wasaaraha uu kala qayb galo kaas oo ay kula kulmeen mid ka mid ahay safiirada dalalka caalamka si kastaba ha ahaatee taa waxa ay ka dhigan tahay in ingiriiska iyo beesha caalamka ay aqoonsan yihiin wasiirka cusub ee amniga oo lagu bedelay nacamleeyihii weynaay ee farmaajo masarxun dubey dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka